assalaamu calaykum ku soo dhawow taxana ku saabsan abuuga loo yaqaan 48 laws of power 48 sharciga awooda sharciga maanta waxa weeye sharciga afraad wuxuu ku leeyahay always say less than necessary waligaa inta lagaaga baahan yahay maaha hin ka yarda macnaha ha noqon qof hadal badan oo marka hadalkaagu bato waa markasta uu khaladkaagu bato markastuu hadalkaagu bato waa markastuu aad ku hadashid erey khaldan aadan soo celin karin markastuu hadalkaagu bato markastuu ixtiraamka lagu hayo uu soo yaraado markastuu hadalkaagu batana markastuu aad u muuqatid qof dadka caamada ka mid ah waligaa arki maysid qof madaxa oo hadal badan waayo waxaa lagaaga baahan yahay inaad tahay qof hadalkiisu yar yahay waayo markii aad hadashid ereyga dheesid waxaa loo baahan yahay in ixtiraam iyo qiimo badan la siiyo tusaalan ku siinaya qisanka aisha kenya waxaa jira nin boqora oo buug qoran nin boqora magaciisa la yiraahdo nicholas one mid ka mid a liidarkiisa ama madaxdiisa ka mid a la shaqeeya ayuu wuxuu ku xukumay dil toogasho ama in la dilo ninkaas ninka markii la kaxeeyey xariga lagu xiray xariggii lagu daldalaya xariggii markii saa loogu daldalaya xariggii ayaa go-ay xariga markii uu go-ay ma garanayo sharciga meesha miyaa ahaa in qofka hadduu xariga u go-o in la cafiyo ninkii markuu xariga go-ay erey u horey ku dhaaqay waxay ahayd xataa ma awoodaan miya inaad samaysaan xarig awood leh xarig waxba ma samayn kartaan miya midaasoo kasii xanaajisay boqorkii uu ku xukumay marrabaad in xarigan xarig ka xogweyn la sameeyo isla meesha lagu daldalo ninkaas waxaa dilay waxa weeye afkiisa carabkaagu yuusan ku dilin carabkaagu yuusan ku dilin xadiis rasuulka sal alay wasalam ayaa jira xadiiskaasoo dhahaya man kaana yuminu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut qofkii ilaahay rasuulkiisa aaminsan ha dhaho erey wanaagsan khayra ha ku dhawaaqo ama ha aamuso midaasoo qofka muslimka lagu booranay inuu aamuso waayo aamusnaanta waxaa ku jirta awood aad iyo aad u badan markii aad aamusan tahay erey halkii erey aad ku hadashay waa la qadarinayaa marki aad aamusan tahay dadka agtooda qiimo badan ayaad ka yeelanaysaa marki aad aamusan tahay markastoo khaladaadkaagu u yaryahay marka always say less than necessary hadalkaagu yuusan badnaan hinta lagaaga baahan yahay maahay wax ka yar dheh laakiin markasta inaad aamusnaatid xikmadda kuma jirto marar badan baa waxaa lagaaga baahanyahay inaad hadashid adigaa lagaaga baahanya inaad garatid markii ay xikmaddu ku jirto inaad aamustid iyo markii ay xikmaddu ku jirto inaad hadashid laakiin badanaa xikmaddu iyo caqliga iyo awooddu waxay ku jirtaa inuu hadalkaagu yaryahay intaas kusoo koobaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh